السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولا لها كحرا حاسي هو يا علي أدي هذا إدي سلام يا ولا لها كحرا ممنوع عفماد يقرح دمانتين أدي هذا إدي سلام يا أحسابي سود هذا ما شاء الله تبارك الله ما أنت محاميس كنو صارن لبا قيبوت أو ما أنت محاميس كنو صارن how to discipline for the kids أما سيدا متقانا إن المها إن إدبتو ذا لو صحو ما شاء الله لو برو المها إن qaabkii ay noloshooda ay u wadan lahaayeen in loo diyaariyo qaybta koowaad abaya ka soo hadashay xaasi hooyo cali waxaan idinka codsanayaa dhammaan walaalaha ku xiran maamuna inaa walaasheen aad soo booqataan sababtoo ah qaybta hore oo walaasheen waxay ka soo hadashay ilmaha da'dooda ay tahay 0 to 13 ما شاء الله تبارك الله قيب كميد هي maanta ka soo hadashay programkeeda ay ku soo qaadatay soo ay marka anigana maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago ilmaha da'dooda ay tahay ilmaha kuwa waaye waa kuwa mataqaana ma sha Allah tabaaraka Allah baraka qabayaasha qolada ah u bixiyay ee teenage ka ma aragtay teenage ka maanta inaan idin la wadaago ayaan mataqaana aan aad iyo aad u jeclaystay waxyar waxa laga yaabaa inaa shanqar la kulantaan sababtoo ah nature meel nature ayaan mataqaana aan socdaa geedo dhexdooda ma sha Allah tabaaraka Allah by my walking ya ma sha Allah tabaaraka Allah geedahaas aad ku dhaadheer ya meel aragtaan ma sha Allah tabaaraka Allah ayaan jeclaystay inaan idin kula wadaago ya waa laga yaabaa marka maadaama ay outside tahay waxyar oo shanqar ah in ay soo dhex gasho waan idinka raali gelinayaa laakiin ma sha Allah tabaaraka Allah and life inside Krima. Go back to the topic and go back to the topic and ilmaha yaryar oo ah teenage ka ah walaalayaal waxa idin la wadaagayo horta waxa ay tahay saddex qodob oo aad iyo aad u qiimo badan ma sha Allah tabaaraka Allah teenage ka saa u taqaanaan ba waxay isu yaqaanaan inuu qof weyn yahay inuu qof koray yahay inuu aqli badan yahay inuu cilmi badan yahay wax walbana inuu awoodo horta taas waalid ina adiga aaniyada ah ku haysid xasuusnaato ayaan ka rabaa aabi iyo hooyo marka sidee adigoo ma taqaanaa ma sha Allah tabaaraka Allah laba dhinacba walaalaha joogo qurbaha joogo iyo walaalaha Soomaaliya jooga waxyaabo yar yar oo aan ku kala duwanahay ayaa ma taqaanaa jirta laakiin dhinac walba ha ahaatee waa wax waalid walba looga baahan yahay marka hore waxaa muhiim ah inaad la saaxiibto ya sirta qalbadooda dhab aad ku soo siin karto waxay tahay ina saddex koofiyadood saddexda qodob ay idin sheegayo 3 different hats ayaa xiranaysaa mid waa midda saaxiibtinimada marka aad tahay saaxiib marka aad tahay oo ilmahaaga aad saaxiib aad la tahay waxa iska ilaalinaysaa inay ku dafto haadkii hooyanimada haadkii aabanimada inay ku dafto ayaa iska ilaalinaysaa waa inuu ilmahaas si tafatiran uu kugu sheekayn karo wax walba uu kula wadaagi karo adoo la kaftamaaya la sheekaysanaaya jacayl tusaaya raxmad tusaaya wanaag badan tusaaya u dhimrinaya ma sha Allah tabaaraka Allah ina mataqaana adigii ilmahaaga sheekada aa wadaagi kartaan without no charging minute ka charge gareyso oo aad tiraahdo maxaa u tiri oo maxaa u yiri oo maxaa u qabatay oo maxaa inta ka doontay waa minadka markaas ahaadkii waxa iska bixisay calaamada isku garan karto inaa koofiyadii mataqaana saaxiibtinimada iska bixisay oo aad gashatay koofiyadii maxaa la dhahaayay inaad gashatay koofiyadii waalidnimada taas isku garan kartaa so no question waa laga yaabaa teenage waaye waxyaabo qaldan markaas inay ilmaha kula sheer gareeyaan oo ku soo bandhigaan laakiin saacadda ayada uu ku sheekaynayo ma aha saacadda wax sixir lahayd waa saacadii ay ogaan lahayd ilmahaaga wadnihiisa meesha uu jiro waxa uu rabo inuu qabto waxa uu ku dhaqmo saaxiibadiis what they are into ina mataqaana ogtahay saa ku ogaan lahayd way marka waa ina ilmahaaga qodobka koowaad mataqaana adiga oo discipline kiisi siinaya oo wax walba action uu leeyahay action kiisi discipline ka ah adiga oo siinaya haddana waa ina mataqaana saaxiibtinimadii ogolaataa oo ahaataa qof mataqaana ilmihiisi saaxiib la ah waa ina ahaataa اللهم صل على محمد ان قضب كلبات walaalyaalow wuxuu yahay oo hadda cilmihi aad qodobkii hore wuxuu ahaa waa mid aad kula saaxiibtay ilmahaaga qodobka maxaa la dhahaa qodobkooda wuxuu ahaa waa mid ilmahaaga kula saaxiibtay
qodobka labaadna waxaa waaye waa midkii ay ruleski ku wada dhaqmi lahaydeen wax walba waxa ay leedahay rules and regulation ay leedahay marka adiga iyo cunugaaga iyo gurigaaga rulekii ka jiray midka aad ku hirgelinaysay waaye oo cunuga uu ku kala garan lahaa waxyaabaha qaarkood okay inay tahay inuu sameeyo iyo waxyaabaha qaarkood inaysan okay ahayn inuu sameeyo uu ku kala garan lahaa marka rulekaas u kala jeexaysaa waliba waxa uu si kala saaraysaa waxyaabaha oo great powerka ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyay oo adiga aadan la imaanin oo before you even it is there oo mataqaanaa taagnaa oo common ruleska ah oo uu raacayo diinta ah waa inaa u sheegtaa adiga inaadan mataqaanaa aadan sid abgaraynin laakiin mid ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka sid abgaraysan inay tahay oo looga baahan yahay sida ay tahay inuu u raaco isla mar ahaantaas haddana marka waxaa ku daraysaa adiga ruleskaagi waxaa ka damacsan tahay cunugaaga inuu sameeyo iyo qaabkii ay u rabtay inuu u dhaqmo ayaa mataqaanaa ku daraysaa maasha allah tabaaraka allah walaalay bahal diyaarada ay ugu camiratay ya maasha allah waxay leedahay umuna waana lugeynaysaa ya nayjaraana lugeynaysaa dhaqdhaqaaqa aan dhaqdhaqaaqaayo waa lugeynta aan lugeynayo waaye maasha allah tabaaraka allah si toos uma taagni ya marka qodobkaas labaad aad iyo aad u guda weyn yahay maasha allah tabaaraka allah waxyaabaha hadda aan qodobada aan idinla sheer gareynayo akhwaati waa qodobo aan aniga soo practice gareeyay maadaama aan ahay hooyo ilmo teenager haysato ilmo yaryarna haysato marka qodobadan way ii shaqeeyeen mana aha qodobada qaarkood kuwa aniga maskaxdayda aan ka keenay ma aha bugaagta aan idinla sheer gareyn doono oo ay qoreen dad mataqaanaa takhasus ku ah ilmaha takhasus ku ah sida child psychologist behavior oo mataqaanaa waxyaabaha la midka ay soo diyaariyeen oo qoran waaye iyagana walaalaha English speakerska biidnillaahi baari waa idin tusi doonaa bugaagtaas waa raadsan kartaan oo waxyaabo fara badan qodobo fara badan mataqaanaa kala bixi doontaan laakiin wax walba waa in adiga smoothly u practice gareysid oo fiirisid bal dadka maadaama aan xataa meelaha qaarkood aan kala kaljarnahay waa ina fiirisaa adiga maxaa ku shaqeynaya oo aad ka qaadan kartaa marka adiga wixii ku shaqeynaya oo aad ka qaadan kartid waa ina ka qaadataa oo naftaada aad ku dabaqdaa laakiin intaad shayga hal maalin aad sameeyso ama laba maalin aad sameeyso iima shaqeynaa ama iima shaqeynin suurtagal ma aha waa inaad at least marka aad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho 3 months waa inaad ku dabaqdaa nolosha cunugaaga iyo noloshaada marka hore adiga waa inaad isa soo saxdaa qodobkan discipline-ka ah waa weyn yahay waxyaabaha qaarkood waxa laga rabaa adiga inay ka arkaan ilmaha markay teenage yihiin aad iyo aad u aqli badan yihiin maasha allah tabaaraka allah marka waxyaabaha qaarkood waxa laga rabaa adiga in waxa jiro rule waalidka uu gudbiyo without noise speaking adiga oo hadlan oo afkaaga uu xiran yahay rule ay gudbinaysaa jirto rulekaas muxuu yahay waa adiga saa u dhaqanto adiga waxa xiisaysa adiga waxyaabaha value ku ah ee adiga kula weyn rulekaas oo dhan cunugaaga waxay ugu gudbayaan maxaa la dhahaa non spoken ay ugu gudbayaan adoon kala hadlin ay ugu gudbayaan marka adiga inaa marka hore behaviorkaaga adiga waalidka inaa sugto ayaa waxay kamid tahay in cunugaaga behaviorkiisa akhlaaqdiisa inay istaagto aniga oo aan lahayn ilmo badan oo teenager oo waalidkood siyaabo fara badan ay u dadaaleen laakiin haddana ayaga boodboodkooda iyo mataqaanaa nimcadooda ay la imaaday ay jirto haddana laakiin nafteedana waa xasuusinaya idinkana waa idin xasuusinaya marka hore waxyaabaha qaarkood waa inuu value-ga uu ka arkaa adiga marka aad leedahay aniga waxaan jeclahay inaan wax barato waa inuu ka arkaa education-ka cunuga inaa value-ga aad siinayso waqtiga aad siinayso waqtiga aad gelinayso waqtiga cunuga uu wax baranayay nalalkii guriga wixii aad u kala hagaajinayso time-kii iyo wixii uu helaayo maxaa la dhahaa maasha allah tabaaraka allah environment-iga aad u saxayso yaa all those waxaa la isku dhahaa environment-iga cunugii inaa mataqaanaa aad u saxdo oo uu wax ku baran lahaa markaasuu cunugaaga wuxuu u dareemayaa in mataqaanaa waxbarashadii adiga value ay ku tahay oo value-giisa isagana uu saxaya waxyaabaha kale oo aad iyo aad aan hadda anaga bulshada Soomaaliyeed aan nahay aan u baahanahay ina ilmaha ka soo qaadno waxay tahay work ethic ina ilmaha mataqaanaa aan u diyaarino si ilmaha mataqaanaa qaabka cunuga uu u shaqeysan lahaa waa ina bartaa value-ga lacagta waa ina bartaa qaabka u shaqeynayso waa ina bartaa cunuga discipline-kiisa ay kamid ahaato waa in uu mataqaanaa cunugii uu lahaan karo wax oo uu hiigsanayo waa inuu lahaan karo maasha allah tabaaraka allah oo value-giisa cunugii uu ku keeni karo shaygii uu u baahnaa oo u sad abgareynaysay
teen age haddaba walaalahay oo marka ay yihiin maxaa sad abgaraynaysaa waxaad sad abgaraynaysaa inaan xasuusnaano ilmaheena ma aha kuwa weligood hoostoodna ku jiraayo mana aha kuwa mataqaanaa annaga aan weligan aansan u taagnaanayna ma aha generation by generation in badan oo hadda hooyo badan oo taagan ama aabo badan oo taagan aabaha allaha u naxariisto hooyada allaha u naxariisato dad fara badan oo mataqaanaa waalid soo ahaa ayaa mataqaanaa tagay marka ilmahaaga waxaa laga rabaa inaad u diyaariso sidii uu adduunka uu kula qabsan lahaa marka akhlaaqda aan gudbinayno oo ilmaha aan barayno waxay tahay waa inay ahaataa aan diyaarinaa oo guryaheena ay ka soo baxaan ilmahee banaankii la qabsan kara cunug banaanka la qabsan kara muxuu yahay waa cunug akhlaaqdiisa waa cunug diintiisa doosan tahay akhlaaqdiisa toosan tahay waxbarashadiisa toosan tahay cilmigiisa diiniga iyo maadigaba uu dhisan yihiin cunugaas ayaa wuxuu noqonayaa cunuga mataqaanaa banaanka wax ka noqon kara waalid walbana uu mataqaanaa uu fiirinayo marka taas si aan ku gaarno ayaa waxaa imaanaysa marka cunugii wax walbo inaa mataqaanaa hooyooyinka usoo jeedsanayaaye markaa cuntada karinaysaan bit of maxaa la dhahaa salt cusbo yaraa aa ku daraysaa wax yaroo kaleetaa ku daraysaa wax yaroo kaleetaa ku daraysaa si ingredientkaaga dhiishka aa soo saaraysa ama cuntada aa soo saarayso uu isku maxaa la dhahaa cunto heer sare oo macaan oo qurux badan ay kugu noqoto soo marka cunugaaga akhlaaqdiisa here and there meelo fara badan u baahan tahay inaad ka dhisto waxaa u baahan tahay inaad diintii ka dhisto waxaa u baahan tahay in akhlaaqdii uu wax ku qabsan lahaa aad ka dhisto my bounty was work ethic in mataqaanaa ilmaha waxyaabaha ay sameynayaan awood inaa ku siisid inaa mataqaanaa value lacagta aad ku bartid inaa adiga noloshaada aad runta ka sheegtid by the way iyo qaabka adiga mataqaanaa ku nooshahay iyo sida adiga mataqaanaa lacagta ku soo saarato maasha Allah tabarakallah where it does come in inuu cunugaaga ogaado by the 13 marka uu yahay uu garan karo maxaa aniga waalidkay capable u yihiin akhlaaqda ugu weyn ee aan u arka inay ummadeena ka maqan tahay waay maxaa ugu weyn oo waalidkay capable u yihiin horta maxaan heli karaa iyo maxaan heli karin ilmaheena ma kala yaqaanaan Soomaaliyeed ma kala yaqaanaan ilmaheena Soomaaliyeed sababtoo oo ah aabo walba iyo hooyo walba jaakatiin wuxuu gashtay bir oo gashtaya you can disagree with me waxba kama qabo mataqaanaa intiina aan fikradaas ay ugu raacsanayn but there is waxyaabo fara badan oo mataqaanaa aan witness aan ka ahay marka cunuga inuu garto waaye aniga mataqaanaa dhaqaalahayga intaas uu yahay aniga dada Afrika iiga dambeeya aniga this and that who he is horta iyo cunuga inuu ogaado ayaa waxay kamid tahay akhlaaqda cunuga u sad abgareynayso taas markuu cunuga helo marka wuxuu garanayaa value-ga lacagta ugu fadhido value-ga aabaha 1 hour ka soo shaqeynayo uu ugu fadhiyo value-ga ay shaqada ay leedahay marka isagoo eager u ah inuu shaqeysto oo inuu wax qabsado rabo inuu banaanka wax u baxay rabo ayuu mataqaanaa cunugii wuxuu gaarayaa inuu wax qabsado rabo ayuu cunugii wuxuu gaarayaa ee da'dii loogu talagalay ayuu gaarayaa marka all those tips waxay mataqaanaa wax weyn ay ka dhisayaan cunuga akhlaaqda looga baahan yahay ee aan rabno inuu mataqaanaa gurigeena uu ka soo baxo marka bit by bit maalin walba cunugaas marka wuxuu ka qaadanayaa noloshiisa waxay ka qaadanaysaa qayb weyn ka qaadanaysaa inaa qayb noloshiisa kamid ah asarid ab ah ku sameeyso oo aan mataqaanaa ku sii toosiso si uu mataqaanaa lugta uu wadadaas uu ku saaro inay mataqaanaa cunugii qaabkii uu u shaqaysanayay okay waxa kale oo aasad abgareynaysaa cunuga qodobka saddexaad waxay tahay haddii waxyaabihii aad ka rabtay uu sameyn waayo maxaa la imaanaysaa how adiga iyo cunugaaga aad consequences u siinaysaa ku abaalmarinaysaa labada dhinac abaalmarin way gashaa kelmad af Soomaaliga ka raali ahaada kelmad abaalmarin wax fiican markuu sameeyana abaalmarin uu helayaa abaalmarin fiican uu helayaa wixii markuu ka soo bixi waayana consequences uu helayaa oo wuxuu helayaa wixii xumaa ee uu sameeyay in lagu abaalmariyo uu helayaa labada dhinacba wax fiican markaa sameeyso abaalmarin ay leedahay waxun markaa sameeysana abaalmarin ay leedahay marka iyadoo ilmihii loo dhimrinayo haddana mataqaanaa waxun marka uu sameeyo inuu dareemo iyadoo aan ma aaminsanin in ilmaha la garaaco by the way laakiin in cunugii mataqaanaa uu dareemo inuu waxun sameeyay inuu mataqaanaa wixii loogu talagalay uu ka soo bixi waayay waa inaa mataqaanaa negotiate waa inaa la sameysaa marka hore ha iska qaylinin marka aragtid cunuga weydii sababta uu sameeyay ama sababta uu sameeyay waa su'aal imo marka cunugaaga aad jawaabtiisa aad heshid forgiveness waa la imaan kartaa waxyaabaha qaar ilmaha inaa forgiveness aad siiso waa mataqaanaa muhiim waaye inaa cafiso mar walba ilmahaagi waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala ana cafiyo qof walba wax laga rabay ama waa ka gaabiyaa ama mataqaanaa in wax kale waa la imaan karaa waa common laakiin anaga maxaana laga rabaa waalid haddaan nahay waxaa laga rabaa marka cunugii wixii uu sameeyay marka hore horta inaa qodobkii aad ku qaado oo banaanka aad soo dhigto
let's say marka example ahaan cunug ayaa waxaa ka expect gareynaysay inuu waliba ilmaha teenage-kan ka soo qaadaya inuu 5 o'clock galabtii guriga soo galo laakiin maanta maalmaha ugu horeeya marka waa inaa qabataa waxaa laga yaabaa xilliga uu 5 uu soo gali lahaa 6 uu soo galay waa inaa marka aad la fariisataa oo tiraahdaa maxaa hooyo 1 hour kan 5 inaa imaatay ahayd marka cunugaas excuse la imaanaya this and that waxaa leedahay okay maanta way dhacday laakiin waxaan u baahanahay in maanta ka bacdi aysan dhicin right away actionka cusub cunuga la imaadaba waa inaa horay adiga cunugaaga booliis u ayaa waa inaa hore indhaha ku furtaa oo aa ogaataa like what is involving waxyaabaha uu sameynayo waxa ay ku dhacday delayedkan ay ku dhacday oo saacadii uu imaan jiray bedelay haddii cunug intaas uu ka sii weyn yahay waqti waa inaa u qabataa 8 pm 9 pm hadba mataqaanaa waxa uu ku maqan yahay qaabka uu maqan yahay ayadoo mataqaanaa ay ku xiran tahay marna waa inuusan consequences-kaaga uusan noqonin dhibaatadii dhacday mid ka weyn oo cunuga waxa uu sameeyay wax ka weyn inaadan ku abaalmarinin aad iyo aad waxay u tahay iyadana muhiim ay u tahay in aad ogaatid marka wax wanaagsan marka uu sameeyana waa inaad recognition inaad la imaataa oo wixii wanaagsanaa ee uu sameeyay by the way hadii uu yar yahay iyo hadii uu weyn yahayba waa inaa la imaataa oo abaalmarin ka bixisaa abaalmarinta ma aha lacagta qofka jeebka loo galiyo kaliya ma that I don't meant inaa mataqaanaa abaalmarinta ka dhigayso abaalmarinta waxaa ka dhigaysaa hooyo wax fiican aa samaysay khayr Allah ku siiyo waa ku faraxsanahay waxyaabaha aa samaysay good communication iyo mataqaanaa hadii uu shay uu sameeyay shay weyn haduu ahaa lacagta way imaan kartaa shay fiican oo uu iibisay way imaan kartaa inaa qalbidiisa ka farxiso oo communicationkiisa abaalmarin uu cunugaaga uu ka dareensan yahay wixii uu sameeyay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay ma sha Allah tabarakallah walaalayaal qodobkan aad iyo aad u dheer yahay magacaygu waa Sahra Siraad janaalka hadda waxaan ka soo galayaa maama Muna janaalka kalena waan ka soo galaa oo Hope Healthy and Beauty dhamaantiin aad iyo aad aan idin salaamaya anoo rabo inuu cajalka uusan aad u dheeraanin ma sha Allah tabarakallah commentiga waxyaabaha kale oo u baahantiin waxyaabaha isleedihiin inaa mataqaanaa aan misgareeyay intaba mataqaanaa anigana aragtidiina waa u baahanahay idinkana mataqaanaa waa idin la soo wadaagay commentigiina aad iyo aad hooyo walba iyo aabo walba commentigeeda aad iyo aad mataqaanaa muhiim ay noogu tahay nala soo wadaaga dhamaantiin waxaan idin leeyahay meel alaaliya meesha aad joogtaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh